in ka badan 1200 arday oo dhameystay wax qorista iyo wax akhriska iyo waliba xirfado badan oo kale ayaa saaka shahaadooyin lagu gudoonsiiyay gudaha magaalada Burco munaasabadii lagu gudoonsiilay shahaadooyinkan oo ay ka soo qayb galeen gudoonka waxbarashada gobolka Togdheer maamulka gobolka Togdheer qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Burco maamulka guud ee dalada Nagaad Network macallimiinta ardaydan waxbartay iyo saraakiilka kala socday lixda urur ee mashruuca wada fuliyay ayaa dhammaantood ku wacyigeliyay ardaydii dhammaysatay xirfadaha kala duwan inaanay aqoontooda intaas ku ekeysiin ay sii wadaan kuna dadaalaan sidii ay u heli lahaayeen aqoon ay naftooda iyo dalkooda wax ugu qaban karaan. Ugu horeyn Axmed Cali Jaamac oo ah isku xidhaha dalada Nagaad Network ayaa si faahfaahsan uga warbixiyay ardaydani dhammaysatay xirfadaha kala duwan oo uu sheegay inay wada fuliyeen lix urur oo wadani ah oo ay ka mid yihiin ururada Saifo, SYS, Sabuux, Soolka, Dawa iyo Taawa. Marwa Nafiisa oo ah agaasimaha guud ee dalada Nagaad Network ayaa iyaduna ka sheekaysay sida ay dalad ahaan ugu hanweyn yihiin inay soo saaraan haween aad u tiro badan oo la jaanqaada waqtiga iyo siyaasadda dalka, iyadoo sheegtay in ardaydani ay ka kala socdaan 25 tuulo oo hoos yimaada gobolka Togdheer iyo 5 xaafadood oo ka mid ah xaafadaha danyarta iyo qaxoontigu degan yihiin ee magaalada Burco. Sidoo kalena waxay sheegtay in 900 oo ka mid ah ardaydani ay wax ku barteen tuulooyinka hoos yimaada gobolka, halka 300 oo ka mid ah inay yihiin kuwa wax ku bartay xaafadaha magaalada Burco, iyadoo dhinaca kalena xusday in mashruucani uu ahaa 4 sano looguna talagalay 7200 qof inay ka qalin jabiyaan kana faa'iidaystaan. Waxay xustay in ilaa iminka ay dhammaysteen 3 sannadood tirada ardayda 3 sano qalin jabinaysayna ay ku dhowdahay, ayay tidhi 3500 arday. Xildhibaan Xuseen Kaayin oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Burco iyo Marwa Xaliimo oo ka mid ah mas-uuliyiinta Nagaad Network ayaa ku booriyay ardayda isugu jira haweenka iyo ragga ee waxbarashada bilaashka mid walba loogu geeyay gurigiisa inay ilaashadaan oo ka faa'iidaystaan fursadahan oo kale. Waxay xuseen in dadaalka aqooneed ee ardaygu uu sababo inuu heer fiican ka gaadho siyaasadda dalka iyo wax kasta, iyagoo gaar u baraarujiyay haweenka oo ay hay-adani si toosa ugu shaqayso. Guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer Cabdi Axmed Siciid ayaa isaguna uga mahadnaqay hay-adaha iyo ururada iska kaashaday barnaamijkani doorka fiican ay ka ciyaareen kor u qaadidda aqoonta haweenka iyo sida ay ugu hawlan yihiin inay soo saaraan arday gaadhaysa 1200 iyo wax ka badanba oo kala jooga, buu yidhi meelo fogfog. Wuxuu wax lagu farxo ku tilmaamay inay soo dhowaynayaan cid kasta oo ka shaqaynaysa kor u qaadidda waxbarashada haweenka. Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Cabdi Daahir Xasan ayaa isaguna gabagabadii munaasabadda sheegay inay muhiim tahay in kor loo qaado aqoonta haweenka, isagoo dalada Nagaad Network ku bogaadiyay doorka ay mar walba ka qaadato horumarinta waxbarashada haweenka. Ugu dambeyntii waxa uu guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer iyo barasaab ku-xigeenku shahaadooyinkii guddoonsiiyeen qaar ka mid ah ardaydii ka qalin jabintay xirfadahani kala duwan, iyadoo mashruucana ay maalgelisay hay-adda caalamiga ISF isla markaana ay soo marisay dalada Nagaad Network, si wada jir ahna ay u fuliyeen ururada Saifo, SYS, Solko, Sabuux, Dawo iyo Taawa. Manaha markii ugu horreysay ee dalada Nagaad Network ay haween intan leegay u soo xidho xirfado kala duwan isla markaana ay si wada jir ah u fuliyaan ururadani. Mustafa Cismaan Cabdiraxmaan, Mustafa Tiitar, shabakada caalamiga ee hadh wanaag News, magaalada Burco.